حتري الله والله لو كان قتلي سكتي حتري ضو عبد القني سكور والله الحمد لله قبل كيد كسعوته وحن كسعودا قبل كا مرود شح حت صبر نيك وحن صبر نيك يا مجاجلو كليجا كليجي ميا كوي كتونا لا ما كان استجع حكا وما سنتا بسم الله الرحمن الرحيم horto majaajiladani waxay ku saabsan tahay in qaadka iyo taariibkan aadna taariibka dhibaatooyin ku leeyahay marka sheekana iska sameeyay sheekay ku dhacday ayaa waxa tirtay maalin maalmaha kamid ah ayaan suuqa soo maray suuqan soo galayo suuq board badan aan siigiyo waa dhaxan islaaxiya habliina malaaway ka seexdeen oo safartay nacyaane xagaana u kaana deeto markaasan qaadna ma hayo dadkii qaadka ahay maqaaxiyo iska wada tagaya وخاصه الى اسكبريانا الى بلاغات بانو وان جبنيو ودياويسا وخاصه الله يوقات بادان تر سيغر كنا بودبودايو كو كنا دين عيالو الله يوسي han murqame han murqame allah yo isi inta markaan idiban xafadi iska tagi markaan xafadi tagaa arkay aabahaayo lacagta leedka bartan dhigaya lacawadeeda waan qaatay lacagtii maqaaxibaan ku jarmaaday show mid jaarka ahayd oo waligeed bay jecelayd kaliyeeda dhex joogto maqaaxidi ma soo gaar anoo qaasita salaam aleekum maqaasay tiri allah waa yarkii jaarka ma tumbugeysi jooga soo fadhiisa jamaalow allah waa janagilihi hoogayo jabay maxaad narayga soo sheegoo inaad imanayso hashtagina me markaasaan kuuri oo caad walaale halkan isoo goglo halkii waa fadhiistay jimcihu degdeg badanaa bismillaahi raxmaan raxiim waagii baa ibri waagii markuu baryaan muraayar saa soo qaato saasaan iskugu eega show bangada iga soo boodiba ilo saamileel baan ahay samarkaan soo eegay ayuu markan wad bangadeega soo booday qaadkii hadhaa horta tuuray balaayaa ku cuntay halkii baan hays isagana ugu tiriyay qaadkii aan tuuray ilaa baan lacag ka soo xado waan yaaban oo xafadiina ma tii karo waa laga doonayaa markaasaan idi soo adiga maaha haben waxaan la dhaxay aabahay u dhacay maqaaxida la tagay markaasan qaadkii tuuro anigoo suuqa marayo isla hadlaya deeto habeenimadiina waxa yimi dibaabka la sheego shabaalka wuxuu baasnaa markii aan suuqa maalintii dibaan u maraya ayuu mid magafii iga horimi anuu isla hadlayo xaggaad ka keentaa wuxuu isla ayuu mi wudhu waryahay tahriib tahriibisa gaadhan ku haya ila libya bila lacag markaasaan saa weego isagana waxaan ku hurri wariyaha tahriib iyo waxaan marabaan ugu dhaaf wallahi billahi yurba tagisa xafaayad lagu xuriya masaasada markaasaan ku hurri markii hore inaan tahriiban rabo idda lacagtii cuntee dhammaan dadka doonida saaran salaan iga geeya badan ya tahriibayaasha يا مقف يا شا يا مخلص انت السلام عليكم السلام عليكم انت مكاني انت مكاني دي بودي انت قال دي بودي يا عزقني اي اها نوع والبا وينو سو غلي قاد كان لا يابناي عتقني تطبدن باد كسبتي gudidu way qosleen had iyaga badalbada in la joojiyo inta in ka badan hadii aad si qos lahayeen qaar baad dibadda boo bixilaa ee macal ayanti dawo TV ga laga soo daayay hablo badan oo jaar ka bay daawani la alla inaan ka hadal sheekaysaa Allah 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 Allah